asalaamu calaykum. waxaan halkan kugu soo gudbinayaa taariikh kooban oo ku saabsan saadaam xuseen, madaxweynihii hore ee dalka ciraaq. magaciisa oo buuxa waa saadaam xuseen cabdilmaajid al tikriti. waxa uu ku dhashay tuulo layidhaahdo al cawja. waxay ku dhowdahay magaalada tikrato, iyada oo laftirkeeda 200 oo kilomitir dhanka waqooyi magaalada caasimadda u ah ee baqhdaad kaga beegan. waxaana uu dhashay sannadkii 1937. saadaam waxauu ka soo jeeday qoys beeraley ah oo aad u danyar. aabbihiis waa uu geeriyooday, waxaana wakhti aan sidaasi uga sii fogeyn geerida aabbihii u raacday geerida walaalkii isaga ka weynaa, una geeriyooday xanuunka kansarka. nolosha saadaam xuseen waxaa kafaalo qaaday adeerkii oo lagu magacaabo khayrullaahi fataax, waxaana uu adeerkii dhexda u xirtay sidii uu u korin lahaa wiilkan uu adeerka u yahay ee saadaam xuseen. hooyadii waxay guursatay nin ay isku qaraabo ahaayeen saadaam xuseen, kaas oo lagu magacaabi jiray ibraahim xuseen, waxaana odaygaasi uu ahaa danyar ilaaliye ka ahaa iskuullada magaalada tikriid. waxaana hooyadiis kadib odaygaasi ay u dhashay 3 carruur oo saadaam la walaalo noqday marka loo eego dhanka hooyada, weliba ilmo adeer ay ka noqdeen dhanka ninka qaba hooyadii. waxa uu nolosha uu la kacaa kufaba saadaam xuseen oo madaxa u ritaba maaraynta nolosha qoyskooda, ayaa haddana u babacdhigay waayo walba oo adag. magaalooyinka mawsil iyo baqhdaad ayuu u gaadhay, waana halkii uu ku qaatay noloshii hardanka adkayd ahayd. qoraa carbeed oo buu ka diyaariyo hogaamiye saadaam xuseen ayaa waxa uu sheegay mar uu ka hadlaya carruurnimadiisii in saadaam xuseen aanu arag weligii qof ka mid ah dhanka ad adeyga, isaga oo dhammaystay aqoontiisii, weliba maareeya noloshiisii xanuunka badnayd. saadaam tacliintiisii waxa uu kuliyadda xuquuqda uu ka bartay magaalada qaahira ee dalka masar, waxaana uu dhammaystay cilmigiisii jaamacadda ee magaalada baqhdaad ee waddanka ciraaq, kaas oo ah waddankii uu ku dhashay. waxaa sannado badan uu helay darajada aqoonta ee mastarka, isagana waxaana uu bartay cilmiga ciidanka sannadka markuu ahaa 1979. saadaam waxa uu ahaa 50kii sane ee lasoo dhaafay shakhsiyaadka saamaynta ku leh bulshaweynta carabta, gaar ahaana waddankiisii ciraaq. saadaam xuseen waxa uu ahaa mid qabay fikirkii jamaal cabdinaasir, kaasi oo ahaa in carabta cudud iyo ciidanba loo mideeyo si ay u muuqdaan taag ahaan oo aan loo loodin karin. saadaam waxa uu guursaday gabadh ay ilmo adeer yihiin, laguna magacaabo saajida khayrullah, waxaana ay u dhashay 2 wiil oo lagu kala magacaabo khusey iyo uday, waxaana dilay ciidankii maraykanka sannadkii 2003. sidoo kale gabadhaas waxay u dhashay 3 hablood oo lagu kala magacaabo raana, raqa iyo xaalaa. dhinaca kale saadaam xuseen ayaa dhanka siyaasadda ku soo galay dhanka adeerkii khayrullah fataax oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee ciidanka qalabka sida ee waddanka ciraaq. waxa uu saadaam ku biiray xisbigii bacth barty oo ahaa wakhtigiisii mucaaradkii ugu cuslaa ee ciraaq, waxaana uu ahaa sannadkii 1959. saadaam iyo qaar ka mida ciidankiisii waxay isku dayeen inay ridaan dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa cabdulkariim qaasim. hase haatee markii ay u suurtogeli weyday, waxa uu u baxsaday saadaam xuseen dhanka iyo waddanka suuriya, waxaana uga sii gudbay waddanka masar. waxaa xilligaasi wehlinaya saadaam ku dhowaad 500 oo dhallinyaro ahaa, kuwaas oo dowladda suuriya ay ugu tala gashay inay dhammaystaan waxbarashadooda. waxaana intii uu joogay waddanka masar uu waday abaabul uu saadaam xuseen doonayey in xukunka looga tuuro madaxweynihii dalka ciraaq cabdulkariim qaasim. waxaanu iskaashi uu la sameeyey saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee waddanka ciraaq, taasi oo markii dambe sababtay in la toogto madaxweynihii la doonayo in xukunka laga rido. waxaana dilkiisa kadib madaxweynaha waddankaasi ciraaq ka noqday cabdisalaam caarif. saadaam xuseen ayaana markii uu ku soo noqday magaalada baqhdaad ee dalka ciraaq, waxaa loo magacaabay madaxa sirdoonka ee dalkaasi. waxa uu ahaa qof firfircoon oo shaqadiisa ka adag, waxaana uu qabtay howlo badan oo muhiim ahaa. muddo kadib saadaam xuseen waxa uu galay xabsi adag kadib markii isfahamwaa halis soo kala dhex galay madaxdii wakhtigaasi talinaysay. sidoo kalena waxa uu saadaam lagu eedeeyey inuu abaabulo koox doonaysay inay xukunka ka tuuraan madaxweyne cabdisalaam caarif, waxaana aakhirkii halkaasi ka soo baxday in waddanka uu ka taliyo oo uu la wareego madaxtinimada nin lagu magacaabo axmed xasan albakar. wakhti kooban oo madaxweyne uu ahaa axmed xasan albakar waxaa soo food saaray xanuun culus, kadibna waxa uu taladii waddanka ku wareejiyey hogaamiyihii sirdoonka ciraaq
oo laga dhigay madaxweynaha waddankaasi waana saadaam xuseen. madaxweyne saadaam xuseen kolkaas ayuu u rumowday riyadiisii hogaaminimo. waa dareemi kartaa dhibaatada uu ka soo bilaabay saadaam xuseen inuu noqdo madaxweynaha waddanka ciraaq. sidaas durbadiiba dalka nidaam xoogan ayuu ka hirgeliyey. qaranka ciraaq oo kala qowmiyado iyo kala diimo ahaa ayuu si midaysan isugu duubay. waxa uu kobciyey hanaankii dhaqaale ee dalka ciraaq iyo weliba adeegyadii caafimaadka iyo waxbarashada ee ciraaq. sidoo kale saadaam xuseen waxaa intii uu joogay talada waddankaasi ciraaq uu ka dhigay meel loo shaqo doonto. balse intuu saadaam xuseen dalkaasi ka talinayay waxa uu galay dagaalkii ugu dheeraa oo socday 8 sano. waxa uu la galay waddanka ay jaarka ay yihiin ee iiraan. waana dagaalkii ay haba yaraatee aan laga faa'iidin wax kala sarrayn ah oo aan ka ahayn khasaaro loogu magacdaray dhaqaale caajis dumay. waxaana dagaalkaasi uu joogsaday markii sanadku uu ahaa 1988. waxaa laga dhaxlay dagaalkaasi 1 milyan oo ruux oo labada dhinac inay dhintaan, sidoo kalena burbur uu soo gaaray deegaanadii labada dhinac. waxaana u dheeraa intii dhaawaca iyo maxaabiista ee la kala qabsaday. dhaqaale ahaan waxaa ku lumay $100 milyan oo dollar. intaasi kadib ciraaq waxay noqotay dagaal u joog. weliba waxa uu saadaam xuseen uu sameeyey in la helo hub badan si looga adkaada iiraan iyo dalal badan oo markaasi cadow uu arkayey. waxaana saadaam xuseen uu helay hub casri ah oo loogu sameeyo dalkiisa. waxaana sameeyey faransiiska, balse waxaa hubkii nucleerka ahaa si bareer ah u gubtay dowladda yuhuudda ee israa'iil oo sheegtay inuu halis ku hayo caalamka, gaar ahaana deegaanada ay ku taallo. dhinac kale iyadoon dagaalkii hore casharo laga qaadan ayaa haddana ciraaq waxay duulaan culus ku soo qaaday dalka kuweyt sannadkii 1991. waxaana dagaalkaasi u ahaa mid carab oo dhan sas iyo argagax ku beeray oo weliba dal weliba dhulkiisii uu xirtay. balse waxaa faragelin ku sameeyey dagaalkaasi ciraaq ku qaaday kuweyt dowlado shisheeye, si gaara dowladda maraykanka oo meel ay u soo martay ciraaq weysanayd. muddo gaaban kadib waddanka ciraaq waxa uu ku dhacay dhaqaale burbur xooggan iyo maciishadii oo sare u kacday dagaalkaasi darteed. 11 sebteembar 2001 waxaa maraykanka ka dhacay weeraro lagu dumiyo daarihii dhaadheera ee new york. waxaana madaxweynihii maraykanka hogaaminaya master bush uu ku qaaday ciraaq weerar ka dhan ahaa dalkaasi, markaas oo saadaam xuseen loo arkayey inuu ahaa saamaynta koowaad ee carabta iyo dunida inteeda kale. 20 sebteembar 2003 waxaa ciraaq lagu soo qaaday duulaan uu maraykanka u hogaaminayey. waxaana dagaal qaraar uu ka dhacay gudaha dalka ciraaq. iyadoo aakhirkii xukunka laga tuuray saadaam xuseen, madaxweynihii ugu cajiibsanaa ee soo mara waddanka ciraaq. waxaana xukun maxkamadeed lagu riday saadaam xuseen kaas oo dil ahaa, islamarkaana naftii laga gooyey. waxaa saadaam xuseen la daldalay 10kii dulxaj sannadkii 1427 hijriyada oo ku beegnayd maalin ciid ah, allaha u naxariistee. sida taariikhyahano iyo siyaasiyiin badan oo dunida magac ku leh ay sheegeen, waxa uu saadaam xuseen uu ahaa halyey adag oo karti iyo howlkarnimo ehel la ahaa. haddaan wax ka soo qaadanno hadalladii saadaam xuseen uu odhan jiray kuwoodii hirgelay waxaa ka mid ahaa: waxa aanu nahay dad aan isdhul dhigin oo aan ducafo ahayn. waxa aynu nahay dad awood leh oo aan xadgudbin. sidoo kale waxaa ka mid ahaa hadalladii laga qoray saadaam: sida aad wax u hogaamisid waa in aad dadka aad u hogaamisaa kuu qirsan yihiin. si aad wax u hogaamisid waa in dadka aad hogaaminaysaa kuu qirsan yihiin inaad caadil tahay. waxaa kaloo ka mid ahaa: dulqaad yeesha gacaliyayaalow, guusha waxaa iska leh kuwa dulqaate. waxaan rajaynayaa inaad taariikhda kooban ee sida aadka loo koobay ee ku saabsan saadaam xuseen wax badan aad ka fahantay. waxaan kaga mahad celinayaa taariikhdan oo qoray maxamed cabdulaahi oo aan ka soo xigtay bartiisa facebooka. saadaam xuseen waxaa kaaga baxaya halkaas inuu si fudud uu ku qabtay xukunka dalka ciraaq. waxaa halkaasi kaaga baxaya in saadaam xuseen uu dhibaato aan badnayn uu u soo maray inuu qabto xukunka dalka ciraaq. saadaam xuseen hadallada lagu xasuusto ee qaybta dambe aan idinkugu soo gudbiyey ayaa ahaa kuwii hirgalay. waxaa xusid mudan in maalintii maxkamadda la saarayey uu goobta kaga dhawaaqayay in xukunka ay ridayeen qaadiyaashii xilligaasi xilka hayay inuu yahay mid cadaalad darro ah oo uu ku dhawaaqayay alla ayaa weyn. xukunkana wuxuu u noqon doonaa shacabka ciraaq. ilaa iyo hadda ciraaq dhibaatooyinkii iyo burburintii loo geystay ayaa weli ka taagan. waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan taariikhiga ah ee ku saabsan taariikhdii saadaam xuseen. mahadsanid.